بسم الله وعلى ملة رسول الله ومركله يبوغني برايت جراما بوغوان برايت جراما بوغوان واي ومركله يبوغني برايت جراما درسي ليسون 9 ايان مانت بلاوينا 10 كسغالات برايت جراما بوغوان بيج 40 بيج كافرتنات واي هي in grammatical construction wa sheega kaliya ugu muhiimsan una faa'iideynaya ruuxa bartaha yaani luqada iyo qaab dhismeedkeeda maanta casharkeenu lesson 9 wuxuu ku saabsan yahay verbs ficilada ficilku muxuu yahay ficil ayaan baraneyna verbs ficiladu waxa weeye the most important words erayada ugu muhiimsan the most important words erayada ugu muhiimsan in the language luqada in fact dabahanti in fact haqiqadi you can't make masameen kartid you can't cannot ol soo gaabi wa you can't make masameen kartid a sentence word ama jumlo a sentence word ama jumlo masameen kartid without one hal fi'il la anti without one hal fi'il la anti verbs fi'iladu I used to hello istamala to say in la doho to say in wax logo doho what people do waxa dadku sameeyaan what people do waxa dadku sameeyaan they express waxay sharxayaan they verbs kiba lo jeeda ficiladu express waxay sharxayaan an action fal example marka tusaale ahaan the wood cutter lohan guraha wa ninka alwaaxda ka shaqeeyo sat on the bank wuxuu ku fariistay bank what did he do muxuu sameeyay what muxuu did he do ayuu isagu sameeyay ama uu qabtay she showed him waxa ay isagu tustay she iyadu showed waxa ay tustay him isaga a gold x fast daba what did she do maxay iyadu sameeyay marka that is kaswa mine wixiga wa possessive pronoun mine wixiga wa said ayu yiri the happy wood cutter ninki faraxsanaa ee looxan guraa what did he do muxuu sameeyay marka muxuu sheegay the girl gabadhu go to the school every day school kay maalin walba aadaa what do they do maxay sameeyaan marka the girls gabadhu go to the school school kay aadaan every day maalin walba what do they do maxay sameeyaan the man ninka open it wuxuu macnaha furay open it the man ninka open it wuxuu furay the box santuqa the bird shimbirtu singis waxay ku heesay ay ku heestaa hadii goor at my window daaqadayda every morning subax walba the boys will issue eight waxay cuneen eat basket eight waxay cuneen all the bounding by on mana why hey the boy will boys will issue ay tu xuneen all the bounding wixii la dubay oo dhan ariga bounding waa dubista sometimes mararka qaar the verb fiilku is in two parts laba qayb uu noqonayaa the verb fiilku is in two parts example to salahan the poor woodman yani ninki faqir kalu hanguraha was cutting a piece of wood mana wood wuxuu jarayay gabal alwaaha ama yani looha ayu kala goyne what was he doing muxuu sameeyne marka waxaan baraneyna cutting oo ficilki ah iyo was oo ficila laba ficil ba meesha gash laba qayb uu noqonayaa waayay what was he doing muxuu sameeyay was wa verb to be or yani king of the verbs ah you are doing or auxiliary verb I have lost my ex waxan waayay oo lumiyay maxay tahay faaskeegi what had he done muxuu sameeyay laba ficil ba meesha imaaday had oo ficil ah iyo done I will give you waxaan ku siin doonaa the gold x masar dahaba and the silver x masar qalina what will she do maxay sameyn doontaa iyadu one or two verbs hal ama laba ficil
do not express don't express masharhan an action fall they just say waxay oranayaan oo kaliya people dadka or ama think shayada are something inay wax yihiin the chief of this boqorka ama odayga ama waayeelka kuwani is waxa weeye the verb to be fal ansha verb to be fal ansha am is are was were shantas ayaa u waayeen these verbs fi'ladan usually have waxay leeyihiin an adjective sifeeye after them ayaa gadaashood ayaga waxa ka dambeeya wuxuu noqon karaa adjectives waayahay the wood man tusaale was waa verb fiiri very sad sad waa murugti waay adjectives bay noqotay waa sifo murugtiisii baa la tilmaamayaa ama walbahaarkiisii marka was waxay noqotay waa verb to be sadna waxay noqotay waa sifo the fair asked the woodman waxay weydiisay macnaha why he was waxa uu isagu unhappy uusan u faraxsanayn marka fiiri was waxay noqotay waa verb unhappy waxay noqotay adjectives the fair said wuxuu yidhi you are adigu waxa tahay waa verb honest adjectives waa daacad waayahay darsigeenni lesson 9 oo verbiska ahaa halkaas ayaan ku soo abjareynaa insha allah brighter grammar book 1